qodobada ugu muhiimsanna waxay tahay qodob sharcigaas ahaa kii hore oo lasoo gudbiyey 19aad ku qornaa qaabka madaxweynaha loo dooranayo laakiin oo dastuurkaba ku cadda qaabka loo dooranayo qodobka 89aad ayay ku qorantaa laakiin wasiirkeena sharafta leh sharcigii berigaasna loo bandhigay aada ayuu uga duwan yahay midkan qaabka loo soo qoray sharcigan qodobkiisa 19aad baa fiiri kartiin waxaaba lagu samaynayaaba dastuurka wax laga bedeli doono ay soo socda ee mustaqbalka ayuu qodobku ku samaysan yahay kii laakiin noo yaallay hadda wax shaqaa kuma leh sidaas awgeed golaha shacabka oo halkan jooga wax badan oo halkan looga xadgudbay dastuurka dalka waa soo marnay wax badan oo nala marsiiyey oo nala cameeyey waa la soo maray laakiin arrinta doorashooyinku waa arrin muhiima sharcigu muhiimad weyn buu leeyahay dalka laakiin in shaati la toshay uu noqdo oo laysla ekaysiiyo wax la aqbali kara maaha in wasiirku warqadiisa uu ku soo qoray inuu dastuurka waafaqsan yahay ra-iisul wasaaruhuna ku soo qorana iyadoona dambi dalka laga galaayo weeye oo sidaas awgeed qodobada sharciga dastuurkuna dee waa ku qoran tahay qodobka 47aad wuxuu siinayaa golaha shacabka inuu isagu arrimaha doorashooyinka xeerar ka soo saaro golaha shacabku si gaara u siinaya si gaara ayuu leeyahay weliba